gabar Soomaali ah ayaa waxa is jeclaadinin u dhashay Jayna wadanka Shiinaha u dhashay waxa tahay tir ila waaga yara ila abtu naw waligaa ma maqlinay tir ama ma arkin wax Shiino uu ku lug leeyahay oo tayo leh maxaa bilaabtayada idinka qaaday لاقش المسبا تاسيو أهم جواب وبديع أهم نوم بعد جيدة كده دوين لو قبضت شيء بروحين ترى يسوع كده لاقش المسبا jacaylku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadka aad ka soo geeyo inta badan marka hore Soomaali gudaha ma isjeclaad hadda wuxuu marayaa heer oo international uu noqdo ama caalamka loo gudbo gabar Soomaali ah ayaa waxa isjeclaadinin u dhashay Jayna wadanka Shiinaha u dhashay lamaanahan ee Mareykanka ku wada noolaayeen gabadhi Soomaalida waxay tiri maadaama anaga de dhaqankeenu u yahay dhaqan asluub iyo diin iyo anshax iyo adab ku dheehan niyo jacayl ku jecelahay dabcan waan is jecelnahay oo is daneynaa xaqi xaqa daneynta labada dhinac way ka socotaa laakiin waxay tiri waa inaad diinta islaamka qaadataa sababtu waxay tahay waalidkii laba marba cusuriyeen baan kala kulmi karaya waa mid oo horta isku qoomiyad ma nihi oo wadan Shiinaha la dhaha waa aan maqli jiray unbay dhalashada u taaniga Soomaali waan ahay halka waxa laga yaabaa marka inuu xoogaa kala gedisna kala duwanaasho u ka yimaado aad iyo aad anigana Soomaali waan ahayna Shiinaha tahay sidaa daraaddeed bal diinta islaamka horta qaado ugu dambeyn ninkii diinta muslimka uu qaatay gabadhii buu reerkii Soomaalida ha ka soo doonay lamaanay jacaylkooda wuxuu wada socdaba uu guuleystay marka la isguursaday oo muddo la isqabay ninka Shiinaha wuxuu yiri walaal aniga waddankan ma lihi shaqo unbaan u yimid waan ku rarayaa waxaan ku dejinayaa guri kaaga dhisayaa Beijing caasimadda Shiinaha halkaasaana degaynaayo awooyadey iyo qaraabadey iyo hawriyarahey iyo reerkii oo dhan bay ku nool yihiin aad iyo aad iyo gabadhu waa dhaxdina waa inaad la tagtaa marka waa la kaxay gabadhii iyo lamaanihii xaqii u wareen Shiinaha u wareegeen waddanka Shiinaha tagen ugu dambeyntii waddanka markay tageen gabadhii uur bay qaaday ilmay halka ku umashay wiil bay dhashay Shiinaha wixii meesha joogay waa isku yimid intii ay qaraabada lahaa waa loo soo hambaliyay sanaankii de dhaqanka Shiinaha ku salaysnaa ayaa loogu ba awow iyo macal ayay bal isugu wada yimid sidii baa loogu soo hambaliyay munaasabadda sidii bay ku qabsoontay ugu dambeyntii wiilkii uu soo yaroonaaday xanuun baa la soo darsay wiilkii raa haa wiilkii xanuun baa la soo darsay ugu dambeyn wuu u geeriyooday wiilkii wiilka markuu geeriyooday Shiinaha de kulay anaga dabcan waxaan leenahay dhaqan waa la soo tacsiyeeyay iyaguna de si lamida waa loo soo tacsiyeeyay waxa loo rajeeyay samir iyo iimaan dadka Shiinaha ayaa dhanba soo maxaan ku raadaa intii ehelka ahaayeen ninka asaga ah ayaa tacsi iyo baroordiiq uu yimid maadaama wiilkan uu iska yaraa gabadhii fikir umbay ka bixiyay sagaasha kaba iska fikiraysaa mudda ka soo wareegatay dadkii Shiinaha ayaa isku yimid waxay yiraahdeen walaal adee soo inagii ku rajaynay inaad samir iimaan hesho soo in la dhimanayo ma ogid waxay tiri nimo in la dhimanayo aniga waa ogahay oo awowyadii iyo abtirkeygii dadkii ku salaysnaayo dhanba way wada geeriyoodeen islaamna waan ahay oo geerida waan sugayaa laakiin hal maadaan ilaa waagi la samri lahayd la yaabanahay tiri oo aan ilaa hadda ka fikirayaa maxay tahay walaal waxay tahay tiri ilaa waaga yara ilaa abtu naw weligay ma maqlinay tiri ama ma arkin wax Shiino uu ku lug leeyahay oo tayo leh maxaa bilaabtayada idinka qaaday hadda wiilkay waxa aaminsanayay tiri tayo xumadiin la aligay inuu geenay daawad yaal intaasi waxaa noogu eeg barnaamijkii sheekooyinka CBA oo idinkaga imanaya magaalada Jigjiga daawad yaal barnaamijka waxaad la daadihinayay siyaad heer sare oo ka mid ah wariyayaasha magaalada Jigjiga tan iyo kulanti dambe dhammaantay oo dhammaantiin waxaad kaga tagnaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها